daawadayaal guddiga doorashooyinka qaran ee dalka turkigu maalinimadii maanta ahayd waxa uu soo saaray liiska xisbiyada loo aqoonsaday inay ka qayb galaan doorashada guud ee dalka ka dhacaysa afar iyo tobanka bisha shanaad ee sanadkan guddiga ayaa sheegay in xisbiyada soo socda ay noqonayaan kuwa iyagu ku tartamo kuraasta xisbiga cadaaladda waa xisbiga madaxweyne erdogan xisbiga loo yaqaano nashonaalistaha waa xisbi u dhow xisbiga erdogan xisbiga loo yaqaano grand unity barty xisbiga kalee rebublikaanka xisbiga lagu magacaabo felisity barty xisbiga e xisbiga shuuciga oiyo weliba xisbiga kurdiyiinta h d b xisbiyadan ayaa waxay yihiin kuwo la filayay inay gebi ahaantoodu ka qeybgeli doonaan doorashada sanadkan marka laga reebo xisbiga kurdiyiinta h d b oo horey madaxweyne erdogan uu dacwad uga gudbiyey maxkamadda sare dalka kanoo codsaday in laga reebo doorashada maadaama xisbigaa uu sheegay inuu xiriir weyn la leeyahay kurdiyinta dagaalada kala duwan ku soo qaada dalka turkiga iyadoo ay sidaa tahay haddana maxkamadda sare waxay noo muuqatay inay arrintaa ka biya diiday ogolaatayna dadka kurdida ay ku nool dalka turkigu inay xuquuqu leeyihiin inay doorashada ka qayb galaan waana tan ugu dambeyn guddiga doorashada qaran uu ku dhawaaqay xisbigaasi inuu ka qayb qaadan doono guddiga doorashada qaran ee dalka turkigu waxa uu sheegay ilaa lix iyo soddon xisbi inay si iyo si kaleba doorashadaa guud uga qaybgelayaan inkastoo intooda badan ay yihiin xisbiyo aad u yaryar doonayana inay kuraas ka helaan tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar oo ay xisbiyadaasuka dhisan yihiin waxaanu sugnaaba waa afar iyo tobanka bisha shanaad haatan doorashada turkiga ayaa waxay tahay mid wax walba ay u dhammaystiran yihiin lagana shaqeeyey loona gogol xaaray inay maalintaa qabsoonto daawada haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsantahay haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskribe muuqaaladana inoo lay gareeya inoona sheergareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu